taliska ciidamada booliska gaarka ee dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ee degmada Diinsoor ee gobolka Baaya waliba uu soo faahfaahin ku biyaya howlgaladii in ka dambeeyay markaas ay ciidamada ay ku sameeyeen deegaanada ku tirsan degmada Diinsoor ee gobolka Baaya. Ciidamada ku sugan degmada Diinsoor ee koonfur galbeed Soomaaliya ku tirsan iyo garabsadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waliba iyo howlgalo hami iyo maalin iyo ku fuliyeena deegaanada ku tirsan degmadaasi iyo ka baxsadaan kooxo maleeshiyada Al-Shabaab oo iyo dhibaato ka hayn umadda Soomaaliyeed gaar ahaan umadda ku nool deegaanada koonfur galbeed. ciidamada booliska gaarka ee dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waliba iyo fariisma iyo ka samaysan deegaanada ku tirsan degmada Diinsoor si ay u korseedaan dhibaatada markaas ay hameleeyeen maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Kokumada ciidamada booliska gaarka ee dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya oo ku sugan degmada Diinsoor waliba uu soo faahfaahin ku biyaya sida maalintii hamiyoon ka teegin in markaas ay sugan amniga iyo waliba si aan badbaadin shacabka ku nool degmada Diinsoor ee gobolka Baaya. Horta may waa taliye Maxamed Ibrahim abaadulaha ururka Nayib Boolis Daraawishta koonfur galbeed ah degmada Diinsoor. May baba keen sheegay ciidankan waa ciidankii Al-Shabaab ka saaray ilaa 60 km. Degmadan Diinsoor agaarkeeda wali handhabay Al-Shabaab haysan ka dhaway hal maalin ku sugan ciidankan. Waa ciidan halyeey ah sidiisna hoglaan waa, laakiin ciidan halyeey ah oo waddankiisa jiro oo xanuun kalsooni iska qabo. Mar waxay tageen meel ay leeyihiin kurmaan ciidan ilaa Masar raahola Baraway meel ciidan ka howlgal inay sameeyeen Al-Shabaab aan qaadana mala rago. Waa ciidan oo aad aan kalsoono guddoomiyaha degmada maamulka degmada walay ooyoon inay taraayana oo gacan qabadaan unuuna 11 degmadan ansurugna ilaa haddana mayla heegankana inagu odow koron kusii safeyn buraarijinta meed buraarijintay askartan buraarijin kale maba meembahan baba askar fadahay talaayo mas-uulin ka duuban hor surun haguugdisaan dhiyaas hoo balaan askari odow hataa kasir ku fadhiyo hataa maka jiro askarta Nayib Boolis Diinsoor al askari ku sur maakar daadi mar ilaaw mas-uulintaano may ku codsadaane inay tahgirin ana siyaan nolol ciidankii aan weydiyaan ciidankan la ka dhaardaaw ciidan hataa miinbaahnayni wallaahi billaahi haddii uu garab surun lay un halno oo mas-uulintaana lay safal iyo nin garab surmaag miin baahnayni wallahi lan kale hata odownin la doona garab surmaag ta miin baahnayni. Taliyaha ciidamada booliska gaarka ee dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya taliye Shiine waliba uu soo faahfaahin ku biyaya howlgaladii in ka dambeeyay ciidamada booliska gaarka ee dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya iyo waliba han dowladda federaalka Soomaaliya iyo ku fuliyeen deegaanada ku tirsan degmada Diinsoor ee gobolka Baaya. Taliyaha ayaa waliba uu soo sheegay in markaas ay intii howlgalada iyo wadan iyo ka dilanka milishaad ku tirsan argagixisada Al-Shabaab isla markaas ay nihi ku furdan saanada militariya salaamada waliba uu soo sheegay in ciidamadan maalin iyo hamiyoon teegin sidii ay korseeda lahayeen isla markaas ay badbaadi lahayeen shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka nool degmada Diinsoor ee gobolka Baaya. Dhinaca kale taliyaha waliba uu soo sheegay in markaas ay wada shaqeyn ciidan fayla ku dhaxayta dhammaan shacabka ku nool degmada Diinsoor iyo tuulooyin kale oo Skoang iyo waliba ciidamada isgarabsadaan han koonfur galbeed iyo waliba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyaha waliba uu soo farin adag u soo diray shacabka si aan la majibaaran wada shaqeynta ku dhaxayta ciidamada iyo waliba shacabka. Midna jirta yaa howlgal ka sameeyeen ilaa hadda moqniin makoyn insha Allah ta'ala kooyeen ilaahay raalka nagada intaasna may ka diireena marta isku hornaashida iyo marta wanaaga oo marta la kala shaqeeyay marta guddoomiyaha degmada Diinsoor Ibraahim Nuur Maxamed iid garab neesi mar walba usurini in marta ciidankun walwalba oo dhibow oo is marta kaalin weyn usoo ka qaada haddana may baan usurinaa in odowka iska dhicinaho ilaahay raalka nagada nawaah Diinsoor ka tirsan lan odow ee Al-Shabaab ee in walba ku soo binna ya hadana usuluna insha Allah taala hadana marte mayba kibadiye dadaalka hadu una dadaalayna isii laba jabaarno wa billahi tawfiq wa salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wal qabadka ciidamada tan iyo intii la toobari gudoomi mudan taliye may ku ogtaa wal qabadka ciidanka mayba kamid ahaa
أنت كهر دينسور ما يبقى مساجد أنت وأنت بقى كبرنا إذا ما يقوى ذي هو دولة ده إذا ما كان فرق بس كتسن يا مجالد إني قوى ذي ميلان الديرسي هو بون هبنا إنما أرتى أنا يو فلي هذا أنا ما أرتى الناس ده أولي ودنك أولي لالني أولي شغيان تي الشباب إيردو مركي اسم إذا ما كبره أرتى ما يبقى فيك تي ميلي يو هلك داجيا ميلي سادك دا ميلي في دك داجيا ده مول الكسة إلا يقول أوه من ياق برا كنانة قربان راحوله هذا كلام مصر مل أي هل ما من سبسكرايب يا لايك سيدي رجلين إنه قلنا قطه مقالة عصبة فائدون كي قيمة هلا جوكت